dirirta iyo isku horimaadyada ka aloosan bariga dhexe ayaa saameyn mug weyn ku yeeshay furaha khadka nolosha ee ay ugu horeeyaan tamarta iyo gaaska dabiiciga ah. Weerarada ka dhanka ah maraakiibta ganacsi ee u kala gooshaya caalamka oo ay fulinayaan kooxaha mayalka adag ee xuutiinta Yemen ayaa dhunqabad ku noqday marin muhiim ah oo ganacsiga saadka iyo tamarta loo marin jiray wadamada Yurub. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo casri ah oo ay leeyihiin Mareykanka iyo xulafadiisu ayaa kor heehaabaya badda cas iyo baraha kontarool ee shixnadaha u shiraacanaya Yurub ee tamarta iyo gaaska qaada. Weerarada kooxaha xuutiintu ay ku hayaan maraakiibta ganacsi ee reer Yurub ayaa si laba jibaarmay tan iyo intii gulufka colaadeed ee Israa'iil ku qaaday marinka Gaza iyo dhulka reer Falastiin. Kadib weerarkii kooxda wax iska caabinta Xamaas ay 7 Oktoobar ee sanadkiina weydaartay ku qaaday gudaha Israa'iil, halkaasna ay ku dishay in ka badan 1,200 oo qof oo Israa'iiliyiin ah, 200 oo kalena ay maxaabiisan u kaxaysatay. Kooxaha xuutiinta Yemen ee Iiraan ay talantaabinayso ayaa wacad ku maray inaysan joojinaynin weerarada ay ku hayaan maraakiibta ganacsi ee badda cas tan iyo inta Israa'iil ay joojinayso weerarada bahalnimada ah iyo duqeymaha ay ka geysanayaan marinka Gaza iyo guud ahaan dhulka reer Falastiin. Israa'iil ayaa Falastiin ku dishay in ka badan 25,000 oo qof oo shacab ah, 10,000 ka badan ku dhaawacday tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Maraakiibta sida gaaska dareeraha ah oo aad loo qaboojiyey si loogu safriyo maraakiibta beddelkii dhuumuhu ay qaadi lahaayeen ayaa si joogta ah u adeegsada badda cas. Qaar badan oo ka mid ah maraakiibtaasi gaaska dabiiciga ah qaada oo u socday dalka Talyaaniga ayaa gebi ahaanba la joojiyey isbuucii lasoo dhaafay kadib markii ammaankoodu uu khalkhal galay. Kooxaha xuutiinta Yemen ayaa weeraradan u adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo balaastika ah. Weerarada ugu badan waxa ay ka fulinayaan goobaha ay maamulaan iyo marinka ciriiriga ah ee Baabul Mandab ee dhaca cidhifka koonfureed ee badda cas. Dawada kulligii dawad u sareysa saaxiibado balhooya sadi iyo murqo hadduu socod ku dhibaayo dawada safa saaxiib nagaho hasiyaad orodku asaxnaato kubada dawada safa saaxiib nagaho sugana dawadan saxana wax tarkee safa medicine wax la siistaan jirin dawada safa waa dawo dabiici ah una roon murqo xanuunka kala goosida dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah waa dawo kareem ah lana marsado jirka ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosida waxaad ka heli kartaa dhammaan gobolada dalka Mareykanka Yurub iyo Afrika iyadoo dawada safa ay tahay markii labaad oo la keenay Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho dawada safa waxaa soo saara safa beauty company waxaan waxaad kala xiriirtaa iyo aanada shaashada